xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay maanta meel mariyeen hindisi sharciyada ay soo bandhigtay wasaaradda ganacsiga ee degmada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka lagu meelmaniyay hindisi sharciyada ay soo bandhigtay wasaaradda ganacsiga ee degmada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa shirgadoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya waxaana soo xadirtay 79 xildhibaan waxa si gacan taaga ay hindisi sharciyadkaasi ay ku ansixiyeen xildhibaanada 71 xildhibaan waxaana diiday 3 xildhibaan halka inta kalena ay ka aamuseen Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada inta ansixisay iyo inta diiday hindisi sharciyadka ay soo bandhigtay wasaaradda ganacsiga ee degmada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sharciyadkan maanta wasaaradda ganacsiga ayaa loo qaaday xildhibaanadii codkooda ku ogolaaday in la ansixiyo waa 71 xildhibaan 3 xildhibaan waa ay diideen 3 xildhibaan waa ay ka aamuseen saas darteed sharciyadkaas ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga warshaduhu sidaas ayuu ansixiyay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee degmada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Warsame Axmed Dagane ayaa waxa uu mahad celiyay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin waxaan uga ansixiyay maanta sharcigii ay ku shaqaynayeen wasaaraddu dadkan ugu adeegi lahayd xaraanta iyo xaalashan ay ku kala saari lahayd ummadda xaquuqdeedana ay ku soo celin lahayd kaasaan ugu ansixiyay hantida ilaahay uu na siiyey ee gobollada aan ugu hadalsannahay inaan hadlayno waa joogna hadalayno hindisi sharciyada ay soo bandhigtay wasaaradda ganacsiga ee degmada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay maanta kala ahaayeen qaab dhismeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo hindisi sharciyada iyo sharciyada shaqada ee ganacsiga Xasan Cali Daawud Xasan Shelley Star TV Baydhabo Jannaay.